يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وحل السوق أو كوغو سو سودا وحا ugu qaalisan bisha Ramadaan ee barakaysan ee aan wada sugayno. qofka mu'minka ah waxa uu sugaa bisha Ramadaan si ka weyn sida qofka haraadan ee biyaha u baahani aw biyaha u sugo si ka badan ayuu u sugaa. maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay liibaanta aakhirada iyo adduunyada ee qofka mu'minka uu baahan yahay ayaa ku sugan bisha Ramadaan. waxaa ku sugan sahay iyo khayr qaadasho aad u fara weyn oo aan la soo koobi karaynin. sidaa awgeed ayaa waxaa laga maarmaana bisha Ramadaan in loo diyaar garoobo laguna tala galo. marka waxaan ka hadlaynaa sidee aan u soo dhoweynaa ama aan ugu diyaar garownaa bisha Ramadaan. qodobka koobaad waxaa laga maarmaana inaan ogaano bisha Ramadaan inay tahay nicmad ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ummaddan islaamka ugu deeqay oo ilaahay ugu talagalay inay khayr shaqaystaan faa'iidaystaan wixii anfici lahaa ee sahayda ugu noqon lahaa. sidaa awgeed qodobka koobaad ilaahay baad baryaysaa inuu bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo. maadaama bisha Ramadaan ay ka hadheen maalmo kooban, ilaahay bari inuu bisha kugu simo oo uu ku gaadhsiiyo kuna waafajiyo khayrkeeda iyo ka sahay qaadashadeeda. waxaan lagu tilmaamay dadka wanaagsani inay u baratamaan una tartamaan khayrka. ilaahay waxa uu yidhi wafii dalika falyatanafasi almutanaafisuun. marka bisha Ramadaanna waa meydaan iyo teeraan lagu tartamo oo lagu tartamo khayrka. marka ilaahay baa la baryi oo addoonkan mu'minka ah ilaahay bari inuu bisha Ramadaan au ku gaadhsiiyo oo au kugu simo sidii uu nabiguba samayni jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. uu odhan jiray bisha Rajab marka ay bilato allaahuma baarik lana fii rajabin wa shacbaan waballignaa ramadaan. ramadaan ilaahuna gaadhsii, shacbaan iyo rajabna allow noo barakee ayuu nabigu odhan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. marka bisha Ramadaan wax la sugo iyada ayaa ugu khayr badan. bilaha kale iyo maalmaha kalena way ka duwan tahay qofkii ilaahay subxaanahu wa tacaala au dareensiiyo. marka asalafu saalix dadkeennii wanaagsanaa ee aan khayrka kaga daynaynay bishaas imaatinkeeda ilaahay ayay bari jireen inuu ku simo oo au gaadhsiiyo. marka ay shaqaystaan camal wanaagsan bisha Ramadaanna waxa ay ilaahay baryayeen in au ka aqbalo ou ka abaaliyo. bishu marka ay bilato waxaad ku dhawaaqdaa ducadii au nabigu ina baray salawaatullaahi wasalaamu calayh oo ahayd allahu akbar allahuma ahilu calayna biاlamni waاliimaani waاsalaamati waاlislaami waاtawfiiqi lima tuxibu watardaa rabbii warabuka allah. yacni addoonka wanaagsani wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayaa bisha Ramadaan in au ku siiyo nabadgelyo, iimaan iyo islaamnimo, ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala camalka kiisa wanaagsan in au bisha qabto. ilaahay waxaad baryaysaa inuu ku waafajiyo waxa wanaagsan oo iimaanka ah oo islaamnimada ah oo wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ee uu ka ahaa ah. bisha Ramadaan hadday kuu bilato ayaan baad leedahay ilaahay ku mahadi kuna shukri. maxaa yeelay waxyaalaha la mahadiyey waxaa ka mid a haddii ay
nicmo kuu soo gasho oo aad nicmad hesho in ilaahay ku mahadiso oo aad ugu mahadnaqdo. yacni nicmooyinkana waxa ugu waaweyn mawaasimta khayrka in au ilaahay kugu sugo oo au ku gaadhsiiyo. nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa au ina baray inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadino imaatinka bisha. saxaabadana waa ugu bishaarayn jiray. qodobka saddexaadi bisha ramadaan addoonka mu'minkiihi uu ku farxaa. munaafiqa iyo shaydaankuna way ka naxaan. maxaa yeelay addoonka mu'minka ah raxmaad iyo nafaxaad iyo raalliyaashaha ilaahay ayuu bishaa ka helayaa. camal wanaagsanna wuu shaqaysanayaa. munaafiquna waxa ay ka xidhaysaa cunadii iyo cabbitaankii au cunaayey xaaraantii uu dabaalanayey ayay ka joojinaysaa. maxaa yeelay dadkii oo dhan ayaa sooman. shaydaankuna wuu ka naxaayo wixii uu ku samaynayey addoomaha mu'miniinta ah ee baadiyeynta ahayd ma awoodayo. sidaa awgeed mu'minkana wuu ku farxaa. munaafiqa iyo shaydaankuna bishaa bilashadeeda way ka naxaan. nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray jaa'akum shahru ramadaan shahrun mubaarak kataba allahu calaykum siyaamahu. waxa inii yimiday buu odhan jiray bisha ramadaan. bisha ramadaanna way barakaysan tahay ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. bishaa buu nabigu yidhi ilaahay baa idinku farad yeelay soonkeeda. albaabada jannadana waa la furaa. albaabna lagama xidho. albaabada naartana waa la wada xidhaa. albaabna lama furo. fursad bay u tahay qofka mu'minka ee ka faa'iidayso akhi lmu'min. qodobka afraadi waxa weeyaan waa qorshe inaad dejisato. bishaa ramadaan maadaama ayna la mid ahayn bilaha kale oo ay ka duwan tahay oo ay tahay bishii addoonka mu'minkii uu shaqaysanayey, ay tahay fursatulcumri, fursaddii cumriga ku soo maraysay fursadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay cumriga qofka soo mara. waxay u baahan tahay ama lagaaga baahan yahay inaad qorshaysato bisha ramadaan khayrkii aad samayn lahayd iyo wanaaggii aad fari lahayd inaad qorshaysato ayaa laga maarmaana. waxaan aragnaa dadku adduunyada qorshe dheer iyo ku gaaban ayay dejistaan. qorshaha wakhtiga fog iyo wakhtiga gaaban ayay dadku dejistaan. laakiin camalka saalixa ah ee ilaahay gacantaada soo geliyey, rabbi kugu simay oo ku waafajiyey, ayaa loo baahan yahay inaad qorshe ka yeelato. qur-aanka seed u akhri, qiyaamu leylka, cibaadooyinka, muxuu ahaaye soonka bisha, yacni dikriga ilaahay, tasbiixdiisa, ictikaafka, acmaal fara badan oo faa'iido ku ah oo dan ku ah fii miisaani xasanaatika la dhigayo ayaa bishan ku jirta. inay dhayal kugu dhaafto bisha ramadaani kolley ma aha. marka waxaa loo baahan yahay inaad wakhtigaaga maamusho, qorshana aad samaysato adiga kuu gaara oo aanad u noolaanin bisha ramadaan sidii aad u noolaanaysay bilaha kale ee wakhtigaaga u furnaa inuuna u furnaanin. maxaa yeelay waa shahrun ay maalmaheedu barakaysan tahay, habeenadeedu ay barakaysan yihiin, leylatulqadri uu ku jiro, jannadii la furaayo, naxariistii ay soo degayso, ilaahay addoommadiisa uu xoraynayo. marka tartankaasaa lagu jiraa. inaad halka hore ka gasho, meel fiican aad ka gasho ayaa loo baahan yahay si aad maalmahaasi uga faa'iidaysato ood uga khaniimaysato. waxaa loo baahan yahay go-aan inaad qaadato run ah, inaad ku camirto wakhtiga bisha ramadaan camal saalixa oo wanaagsan oo run ah. ilaahayna haddaad u run sheegto ilaahay wuu kuu run sheegi. siduu rabbi yihi subxaanahu wa tacaala falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. haddii aad go-aanka ka run sheegto inaad dadaasho, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu ku waafajinayaa. bisha ramadaan walaalayaal maadaama maalmo kooban ay ka hadheen, waxaa lagama maarmaana inuu addoonku ku dadaalo cilmigeedii iyo axkaamteedii in uu barto. soonkan muxuu u baahan yahay? shuruudda looga baahan yahay qofka soomaya ee saa'imka, aadaabta soonka, akhlaaqiyaadka qofka saa'imka ah, axkaamtii wixii soonka jebinayey, waxyaalihii makruuhaadka ahaa ee la karaahaystay ee qofka ajirka iyo thawaabka ka naaqusinayey, dhammaan inaad barato oo aad cilmi u yeelato ood akhrido
ayaa loo baahan yahay. maxaa yeelay waxaa la yidhi afdalu lcilmi cilmu alxaal, cilmiga loo baahan yahay waxaa ugu fadli badan cilmiga waktigaa loo baahan yahay. cibaadadiisa aad ku jirto oo addoonku haddii au soon u soo galo soonkaa isagoo cilmigiisii leh oo cibaadadaa garanaya waa inuu soonku usoo galaa. maxaa yeelay ilaahay addoonka kama aqbalayo cibaado aan cilmi ku salaysnayn oo aanan shuruudeedii iyo aadaabteedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo wixii ay dee ku ansaxaysay aan lala imanin lama aqbalayo oo ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbali maayo. hadduuna qofku isagu isku filayn xagga cilmiga culimada ayuu weydiinayaa. ilaahayna waxa uu yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. hadday dhegaysi tahay iyo haddii ay weydiin tahay intaba waxaa loo baahan yahay inaad u diyaar garowdo bishaasi oo ayna kuu soo gelin bisha ramadaan adigoon cilmigeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii aanan garanaynin aadaabtii iyo shuruuddii soonka iyo wixii jebinaya soonka aad iska ilaalinaysa. axkaam baa jirta. soonku waa weyn oo loo baahan yahay addoonku in au maaragtay barta loo baahan yahay. haddii aad garanaysay ood hore u taqaanayna waa inaad dib u muraajacaysaa oo aada xasuusnaata wey. waxyaalaha muhiimka ah inagii oo soo dhoweynayna u diyaar garoobayna bisha ramadaan waxaa laga maarmaana in aad addoonkan mu'minkow ilaahay u tooba keento tooba run ah. ilaahayna waxau ihi subxaanahu watacaala watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun ayuu ilahay lehi subxaanahu watacaala. toobada ayuu ilahay addoonka ugu baaqayaa inana farayaa. kuwa taa'ibiinta ah ee alla u tooba keena ayuu ilaahay camalkooda au aqbalaa waafajintana au siiyaa. maxaa yeelay bishaasi waa bil cibaado, waa bil faraa'idi ay ku jirto. marka waxaa loo baahan yahay addoonku qalbigiisa in au maydho dunuubtiina inuu ilaahay uga laamo ayaa loo baahan yahay. waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a inuu qofku la yimaado diyaar garow xagga nafta ah, inuu la yimaado nafsiyan inuu addoonku au u diyaar garoobo bisha ramadaan yacni soonkeeda iyo cibaadaysigeeda nafsiyan inuu u diyaar garoobo oo au ku talagalo oo isagoo diyaar ah oo sugaya bifaariqi sabri ku sugaya in ay bisha ramadaan usoo gasho. waa inay kuu soo gashaa bisha ramadaan adiga oo jecel. dadka qaarkood bisha ramadaan soonkeeda iyo yacni cibaadadeeda waxaa laga yaabaa inay la culus tahay oo ay ka naxaan. ha ka naxin bisha ramadaan waa dantaada weeye. addoonka mu'minkaa dantiisa weeye. waa camalka ilaahay loogu dhowaado camalada ugu qaalisan uguna qiimi badan weeyaan. waa shahru asabri, waa bishii sabriga iyo adkaysiga weeyaan. marka waa inuu addoonku yacni au nafsiyan au ku talagalaa u diyaar garoobaa naftiisa au ku leylyaa. yacni ku diyaar garowgaas iyadoo laga dhaqaaqayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha shacbaan inteeda badan ayuu soomayey si yacni ay naftu ay u qabatinto oo ay ugu tababarato soonka oo markuu soonku soo galo auna ugu adkaanin ouna u jilcin. waa run ahaantii waa cibaado u baahan sabir iyo adkaysi. marka waa inaad ogaataa in waxa aad ka helaysahay uu ka badan yahay haraadkan iyo gaajadan iyo daalkan kugu asiibaya soonka. waxaad ka helaysaa ayaa ka badan in naarta lagaa xoreeyo, rabbi kuu dembi dhaafo, kuwa albaabada jannada ka gala, baabu rayaan inaad noqoto. abaalgudkaa weyn ayaad qaadanaysaa marka aad run ahaan u soonto eed ilaahayna aad u run sheegto. sidaa awgeed waxaa laga maarmaana inaad baal cusub aad furto maca allahi subxaanahu watacaala. aad ilaahay baal cusub la furto ood ilaahay uga tooba keento wixii gafaf ahaa, wixii qalad ahaa ee kaa dhacay ilaahay uga tooba keen. baal cusub ilaahay la fur. waxaad baal cusub la furtaa waalidiintaada oo samafalkooda iyo raalligelintooda aad ilaahay ugu dhowaanayso subxaanahu watacaala. reerkaaga iyo qoyskaaga baal cusub la fur adigii oo yacni reerkaaga au idinka dhaxaysa xurguf iyo cidhiidhi iyo cadho iyo isnacayb bisha ramadaan ayayna kuu soo gelin si aanan loo joojin cibaadadaada iyo camalkaaga. haddii au jiro qof aad wax idinka dhexeeyaan oo aad yacni aad caloolxumo iyo waxu hayso iska cafi, ilaahay dartii u cafi. ilaahayna markaa waa uu ku cafinayaa. waxaad baal cusub la furtaa
aqaaribtaada iyo dadka qaraabadaada ah baal cusub iyagana la fur si au ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana au baal cusub kuugu furo. ilaahayna waxa uu ka aqbalaa cibaadada ou soonkuna ugu horeeyo dadka mutaqiinta ah ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala au ka aqbalaa. sidaa awgeed ayaamaha kooban ee bisha ramadaan inooga hadhay waa diyaar garow, waa isdiyaarin, waa barasho axkaamta bisha soon au addoonka muuminkiihi au baranayo auna sugaayo maalmaha ka hadhay uu tirinayo ou aad iyo aad u rajaynayo in ilaahay au ku sugo bisha ramadaan oo au ku gaadhsiiyo. allahayna gaadhsiiyo bisha ramadaan kuwa sooma ee loo dembi dhaafo allah inaga dhigo. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.